waxba isku hufsan dadka markii la wareystay waxa la leeyahay ba xasan baba soo dhiibay xagga federaalka ba xasan baba sponsorka bixiye diyaaradahan waa qaali halka habo ku xarga kiisana ma gadan karto madaxweynahanima waxuu noqday madaxweyne kontrabandista marna diyaarada ka ganacsanaya umada raba inuu isku madaxa isku geliyo assalaamu calaykum daawadayaal soo dhawaada waxa war degdeg soo dhacaya wuxuu sheegaya in diyaarada drones ah oo badan lagu qabtay magaalada Galkacyo ayadoo loo dusin rabay kooxaha ISK ee argagixisada ee la dagaalama amniga iyo diinta islaamka ee Soomaaliya aanu ka wareysanay iyo wixii laga damacsanaa oo idil walaalgaas soo dhow engineer waa dhawaahay arwaaxo dabcan galabta wax yar ka hor magaalada Galkacyo waxaa lagu qabtay diyaarado drones ah waliba drones casri ah oo ay sameeyaan wadanka Iran oo ah droneska suicide isqarinaya diyaaradahaas oo loo maleeynaayo dabcan dadkii waday gacanta lagu haya laakiin waxaa loo waday kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyadoo oo dhawaan butlane ay dishay kooxaha argagixisada ah oo dabcan 15 nin bay hal maalin gowriceen dawladda Puntland dabcan sida la sheegay waxa la leeyahay waxa lagu weeraray lahaa madaxtooyada dawladda Puntland ee Saciid Cabdullaahi Dani ayaa lagu wax yeelayn lahaa wararku way iska soo daba dhacayaan dhawaan ama sanadkan waxa looga kooxda qawaarijta ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya in ay dabcan dhahayn xiriir waxaan la sameysanaa kooxda xuutiyiinta ee gacanta ku haya gacanka caadmeed iyo magaalada ee dabcan dalka Yemen kooxdan Al-Shabaab oo ah koox qawaarij ah oo dhiga umada Soomaaliyeed xalaalaysatay Puntland waa maamulka kaliya ku dhiiraday in ay hal maalin 82 Al-Shabaab dilaan Puntland waa maamulka kaliya ku dhiiraday qofka Al-Shabaab ma yahay birta in la saaro Puntland waa maamulka ku dhiiraday kooxaha argagixisada ah Daacish ha noqoto Al-Shabaab ha noqoto iyo kooxii kale khuraafaadka inay birta ka asasho arwaaxo aan dabcan hadaan kugu daro dad baa la haya diyaaradahan waxa magac bay leeyihiin dalka Iran baa lagu sameeyaa droneska waa nooc isqarxinaya waa suicide waa sida Al-Shabaab oo kale dabcan waxa la leeyahay marka hore madaxtooyada dawladda Puntland ayaa lagu wax yeelayn lahaa Saciid Cabdullaahi Dani ayay rabeen inay ku weeraraan sida oo kale waxa laga yaabay madaxtooyada labaad ee ku taala Galkacyo in lagu weeraro laakiin ciidamada sirdoonka dawladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay oo dabcan war jiraaba cakaaro imaanayaan arwaaxo tan kale aan ku daray waxay tahay waxba isku hufsan dadka markii la wareystay waxa la leeyahay ba xasan baba soo dhiibay xagga federaalka ba xasan baba sponsorka bixiye diyaaradahan waa qaali halka habo ku xarga kiisana ma gadan karto madaxweynahanima waxuu noqday madaxweyne kontrabandista marna diyaarada ka ganacsanaya umada raba inuu isku madaxa isku geliyo xasan isaga waxa uu cadaa kursigan uu ku fadhiyo inuu sii dheereysto maahane xasan wuxuu rabaa meel kastoo soomaaliya ka mid a in uu dab geliyo dabkaasina ay ummaddu ku hoolacdo ay ummaddu ku godo xasan isaga wax dhulka u yaala male isaga only waxa uu cad anigu maxaan halkaa ka faa'iidaya tan kale jirta waxa ay tahay dadka la qabtay ee maanta birta laga aslay dhowaan adiga laba maalmood ama week hor dawladda Puntland 10 Al-Shabaab ay dileen 6 ka mid a beelweynta Cumar Maxamuud bay ahaayeen halka 4 kalena ay ahaayeen beelaha kale ee Soomaalida tusaale ahaan magaalada Galkacyo waa magaalo weyn oo laba maamul ay dabcan ka kala taliyaan dhanka dawladda Galmudug iyagu iyagaaba iska diciif oo aan horumar saasa ka jirin dhanka dawladda Puntland horumar iyo populationki xaddhaafa jooga saas ahaan dadka Galkacyo ama mudug ku nool waxa ay ka daaleen kooxa dhiigmiirata oo Al-Shabaab ah tusaale ahaan waxaa jiray hadda ka hor laba sano ka hor nin guji la oran jiray garoon buul ahaa waana Al-Shabaab garoona waala weliga ma aragta waa arrin ugu cusub muddo 2-3-4 sano dhiiga reer mudug dhuuqayay maalinkii dambe wuxuu iswaalwaalaba wuxuu laamiga mar ka leexleexdaba luuqu soo galay aakhirkii waa la qabtay wuu qarxiyey hal maalin baa 28 Al-Shabaab ah madaxa laga gooyey si fiican Saciid Cabdullaahi Danina waa uu ku mahadsan yahay maadaama gobolka mudug uu ka ciribtiray kooxii argagixisada ah marka walaalgaas ma la oran karaa diyaaradahan waxay toos u ataagayeen ninkan ay federaalka ishayaan madaxweynaha ka ah Puntland Saciid Cabdullaahi Dani arrimo kale oo jira wax kasta filo arwaaxo wax kasta filo dad iyo dunyo wax kasta ka filo xasan sheekh maxamuud isaga waxaa ka go'an in Saciid Cabdullaahi Dani meesha gar ama la dilo ama la dhaafiyo ama la sumeeyo ama doorasho adigu xasan wuxuu taagaya ninkaa bal dhaafiya ninkan doorasho shicibkiisa ay doorteen tan kale ee jirta dhowaan doorashadii sanadkan 8 January ka dhacday magaalada Garowe ee Saciid dib loogu doortay
toban milyan oo dollar buu baca ku soo shubay iyo baabe dadka loo qaybinayay reer budleyna waxay dhayn lacagtu waa qaarasho door codkuna waa Saciid Cabdullaahi Dane way ku saxanyay lacagtii way qaateen Saciidna waa doorteen uu gashalay dhowaan waxay ahayd reer caabud waa hub buu soo gatay ninsu u soo dhiibay dhalinyaradii reer caabud waa waxay dhayn bal hubkan noo sheega waa la istaajiyay cunug baa laga dilay reer caabud waaqna dagaal looma bilaabo hubkii iyo ciidankii waa qanimaysteen waxay dileen iyo waxay xiraan hadhow hubkii dabcan ma sheegan karo mar waxaa la dhahay wuxuu dhahay wacays laalahaa oo ceel dheer baa la rabay in lagu carreeyo haddana wuu ka kuday wuxuu dhahay liman shuluq baa lahaa waa ka cararay haddana wuxuu dhahay qoorqoor baa lahaa haddana markii dambe laakiin go-aanka rasmiga ah ee hubkii caabud waaq aniga sida dad xogogaale ama aan barnaamijyadeydii hore aan dabcan ka tixraaci karo go-aha argagixisada khawaarijta al-shabaab baa loo waday hubka in laga garo xasan sheekh maxamuud baana laysanka dowladda soomaaliya dhowaan waxay ahayd markii cunaqabateen hubkana laga qaaday soomaa xasan sheekh maxamuud hadda wuxuu isku bedelay wax kasta si u leefayay u cunayay inuu kontrabaniste isku bedelo hubka xasan sheekh maxamuud baa etoobiya ka soo gatay laysanka dowladda federaalka lagu soo garay caabud waaq waa la soo dhex miriyay hadda reer caabud waaq dowladda federaalka gacan bay u taagtay way ka baqaysa waxay leedahay in dabcan naga jooga tan kale jirta waxay tahay maanta droniska lagu qabtay magaalada gaalkacyo gobolka mudug hal ujeedaa laga lahaa ujeedadaas waxay ahayd in Saciid Cabdullaahi Dane lagu weeraro oo la dhaho la dhaafiyo in dowladda Puntland la dhaafiyo gariyo kartaraba laakiin dee alla dilaa dhinta walaal alla dilaa dhinta xasan sheekh maxamuud isagu wuxuu aaminsan yahay wax kasta wuxuu aaminsan yahay fikri yar oo daciif ah iyo kooxa la taliya tusaale ahaan mar kasta dhiiquu galaa dhiiqadaha tusaale ahaan laba maalmood ka hor xalfad bay qabsadeen mise hal maalin ka hor wuxuu dhahay waxbaan qabtay maanta haddii la dhaho xasan sheekh maxamuud baa waxaa qabtay shacabka soomaaliyeed labadaas sano uu joogay dadka ha u sheego dee ma garan karo in ciidankii uu burburiyey in dhaqaalihii uu burburiyey in dowladdii ay baahi dadka u dhimanay in qabuurihii la soo baxay xasan sheekh maxamuud isaga waxaa u cad maxaan cunaa maxaan xidhaa ee dalkan nidaam dowladeed iyo kala dambeyn iyo inuu legacy ka tago tusaale ahaan 75 sano markuu qofku jiro waxaa loo baahan yahay inuu legacy uga tago ummadda soomaaliyeed tusaale ahaan hadda dalka kenya madaxweyne Jomo Kenyatta legacy buu uga tegay jiilba jiil buu u dhiibaya wiilkiisii Uhuru Kenyatta legacy buu ka tegay laakiin haddaan soomaali nahay maxaan uga tegaynaa ubadkeenna iyo ubadkii kasii dambeyn doona xasan waxaa la oranayaa madaxweynihii ugu horreeyay qabuuraha fadhay madaxweynihii ugu horreeyay dad masaakiina barakiciyey waxaan xusuustaa xaafada ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho aabba farmaajo laga hay farmaajo raalli ahow tusaale ahaan nin baraha bulshada ka qaylqayliyo oo la dhaho Cabdiqaadir Boos wuxuu taagaya farmaajo horaan u dalbaday ilaaya dad baa aniga ila soo xiriira oo intaa waxay dhahaan madaxweyne farmaajo cafis nooga dalab inaadeerow aduu so inaabtigaa ma aha inaadeerow cafis nooga dalab waxaan ku haysanay qalad bay ahayd dabcan barnaamijkeena haddaan ku soo laabano lix diyaaradood oo dronisa la qabtay diyaaradahaasina argagixiso ma garan karto dowlad waxaanayn ma garan karto tusaale ahaan halka diyaarad waa 10 million adigu 10 million oo dollar diyaaradahan waxaa design gareeyay ama soo saaray dalka Iran waa diyaarada ka hor hadda ka hor dalka Ukraine lagu weeraray waa diyaarad suicide ah way isqarxinayaan ugu dambeeyay Israel lagu weeraray way isqarxinayaan marka xasan sheekh maxamuud isaga waxaa u cad anagu xilkan sidee ku sii joogi karaa isaga uma cadda sidee dalkan u hagaagi karaa saas weeyaan marka waa arin hadda aan ku tuhmeynay inay ka dambeysay dowladda federaalkaana ka dambeysay arintan diyaaradahan iyagaana dabcan ka jawaabi doona waana arin la hubo oo hadda soo waa arin xaqiiq ah marka waxaanu leenahay daawadayaal haddaad su-aalo kala qabtaan waan weydiin doonaa injineerka waana inala jooga anytime halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkayga biidnillaahi tacaala asalaamu calaykum.